بل كوهران هبينك عراس كاغا اديقو هول كي حفلة دجوغا هدي ان لغو يمادو حبض اوضا لايدن كاقادو كدبنا اديقيا عروسة دادي قف وليبا هالكو نفتي سولا بحسن كارو اولا عرارو دادكي هول كتشوغينا قف وليبانا او كراس تجيرو او نفتي سو اراديو مالا يكو بحسطو حبضها دعايا هادار كيسان waa meel aroos ah ma ahan arooska in loogu dabaaldegaya laakiin rag hubaysan ayaa waxay soo galeen hool uu ka socday aroos aroosadii iyo arooskii oo halkii wada jooga dadkii ehelada iyo qaraabadani ay wada joogaan oo xaaladu aad u qurux badan tahay ayaa waxa soo galay rag hubaysan kadibna waxay isaga fureen rasaas bila macna laana si waliba kibir ah aroosadii nafteeda ayay la baxsatay oo way carartay laakiin aruuskii iyo rag kale ayaa la qabtay oo meesha joogay indhaha ayaa loo xiray arintani halkay ka dhacayso waa dalkeena hooyo ee Soomaaliya burburkii dalka kadib arintan oo kale ayaa ka mid ah dhibaatooyinkii laga dhaxlay markuu dalka burburay nin aroos ku jira habeenkiisa qaadanaya habeenkii ugu farxad badnayd ku jira waxba aan galabsan in waxa weeye loo yimaado oo arooskiisi waxa weeye xabada la isaga fura kadibna waxa weeye dadkii arooska joogay qof waliba uu naftiisa la baxsado xaqiiqdii waa arin la yaab leh waa dad shufta ragga sidaa sameynaya waxa lagu leeyahay waa ciidamo ka mid ah ciidamada dawladda ma jirto meel aad kaga dacwoonaysa iyo cid aad ugu dacwoonaysa ma jirto cid kaa qabanaysa dulmiga inta leeg ayaa la isu geysanayaa waa la isdhibaateynayaa waa la isdilayaa si bila macna dana ma jirto qofka sidaa kuu dhibaya ee sidaa kuu dhibaateynaya meel aad ugu dacwooto waayo haddii uu og yahay meel aad kaga dacwoon karto ee qofkaas soo xirayso ee maxkamad saarayso haddii uu og yahay dhibaatada noocaa magaalada dhexdeeda qof hotel waxa weeye aroos ku dhiganayo inuu isaga yimaado dhibkan kuma sameeyeen oo sidaan uma galeen laakiin waxaana jirin cid ka daba tagaysa cid maxkamadaynaysa iyo cid waxa weeye wixii ay geysteen ka jaraysa ayaana jirin nin dareeskii dalka wata mushaar qaadanaya askari ciidan ah la rabay bulshadu isaga inuu wanaag kula dhaqmo la rabay bulshadu inuu soo dhaweeyo weliba la leeyahay waa booris oo waxa weeye laga rabay inuu noqdo saaxiibka bulshada oo ummadda waxa weeye inuu isaga garab u noqdo la rabay ayaa isaga dhibaateynaya amnigoodii waxyeelaynaya noloshoodii waxyeelaynayaan qofka waxa weeye waxay u geysanayaan dulmi innaba aanan caadi ahayn ninkani haatan arooskiisa sidaan la yeelay maxay tahay sababta sidaan loo yeelay sababta waxa lagu leeyahay wiil ay walaalo yihiin oo isaguna askari kale ahaa ayaa wuxuu soo galay hoolkii arooska isagoo qorigiisii wata waxay doonayeen marka raggani in ninkani qoriga ay ka qaataan oo ay ka dhacaan oo ay u xoog sheegtaan kadibna qoriga ay iibsadaan ninkani wuxuu yidhi qorigii wuu diiday oo wuxuu yidhi qorigani aniga laygu ogyahay aniga waxa weeye dawladdu siisay lagala xisaabtamayaa marka qorig keen waxaas wax macquul maahan buu yidhi nimayo marka waxay rabeen si ay ninka qoriga u qaataan deetana qoriga waxa weeye ay iibsadaan ay suuqa madow geystaan lacag dhaafsadaan ma garanaysa askarta ku dhowda isdhacaya nin askari ah kuwa kale raggooda askar inay u soo heshiiyaan ayay wax isku dayayaan inay qoriga ka qaataan kadibna qoriga ay gataan waxa weeye ay lacag dhaafsadaan ayay doonayaan oo hunguri halka ka raadinayaan marka dhibaatada waddanka ka jirta waxyaabaha noocaa ayaa ka mid ah askartii dawladda ee diiwaan gashanaa ee dareeska qabay shacabkii ay dhibayaan aysan u turayn ayagana isdhibayaan oo isu turayn oo isdhacayaan iyaga laftirkooda dhexdooda ayaa isdhacaya taa marka waxay dhibaato ku sii noqonaysaa amniga dalka iyo nolosha dadka maalin dhow ayaa waxaan arkayay ilaahay u naxariistay wiil Soomaaliyeed oo waxa weeye magangeliya iyo nolol ka raasaday dalka Mareykanka oo lagu dilay dalka Mareykanka dhexdiisa nabadgelyo iyo nolol ayuu raadinayay laakiin halkii uu nabadgelyada ka raadinayay ayaa lagu dilay marka dhalinyarada yadii dhibaatada ayaa haysato oo maxay dalka kaga qararayaan maxay waxa weeye ay badaha u jiirayaan xumiga fuu u laynaya maxay meelo aanan munaasabkooda ahayn loogu dhameynaya sida South Africa camal hadiya gooraale Sudan Congo South Africa meelo ay meelaha qaarkood xitaa waxba oolin ayaa lagu laynaya waayo dalkii ayay naftooda kala qararayaan oo waxa noocaa iyo dadka noocaa waxa laga yaabaa askar noocaa qofka inuu la kulmo dhowr jeer oo naftoodii iyo xaaladoodii ay waxa weeye ay naftoodii halis geliyeen garaysa ay naftooda halis geliyeen marka dhibaatadaas ayaa jirto mar ay tagay xamar aniga yar kale ayaa waxaynu aadnay
حافظ إنكوا دون هنا إنا ينصاب بقون مال اللي هذا سلجة إنكوا مرينا وحن كتب إن من نيل أسكرية أو سقنا يكري أو غروت مركو أرك الله هذا يدي أو دبس عطة ما جرنا يأني الشكي إن كله قرق واحد ويا أمان هو فريج ونوسة جستي قرق ونوقف تي وحد يرنمي وهل كعات جوتان كلابط واحد ويا ماشان أنا جاي مري أنا شو هل كان لنا صوم مرينا نجي واحد ويا نكى وكل عبرني يرى إنه ولا لنا هاي بعيل السعودي ninkii wuxuu yiri oo qoriga aan naga daaniyo anagu ma qaban kariisa anaga yarkii baan ku yiri news dej ninka qoriga wataa niyo anaga waxa way dad shacab iska soconayaan niyo in cili meeshii baan ka laabanay wada kala soo marnay wadadii aan mari rabnay waxa way isaga xirtayba waxay ku qasbanaanay in aan wada kala marno oo waxa weeye meel kale aan soo marno si aynu waadno xaafadii aynu u soconay ma garanaysaa markay dhibaatooyinka nooca ayaa ka jira dalkii waxa weeye dadkii gaadiid ka watay ayaa la baadaya la dhacaya dadkii shacabka ayaa la baadaya la dhacaya heer waxa la gaaray marka aroosada in isugu yimaado oo waxa weeye arooskii aroosadii oo nin walba naftiisa nin walba u yiraa cagay malabay meel gaasi nin waliba naftiisa la baxsado nin waliba tiisa la qararo nin waliba magaraysa uu siiraado yaa wartaada maanta la baxso garaysa ayaa xaalka marka dalka ka jira waxyaabahaas i wax la midowey marka Ilaahay subhanahu wa ta'ala Ilaahay ayaan ka baryeynaa in waxa weeyo uu nasiyo abni iyo kala dambeyn iyo nidaam iyo magarnaysan nabad inuu Ilaahay nasiyo wayo askariga sidaan u dhaqanayo waxa yeelaya wuxuu ku soo koray fowdo iyo qalalaasa iyo isdil iyo isdhac ayuu ku soo koray oo ku hana qaaday waligiiba ma uusan arkin nidaam iyo kala dambeyn waxa laga yaabaa dhowr bilood labada bilood saddexda bilood in waxa weeye tobar la geeyay sida qoriga loo rido la baray sida magaraysa waxa loo soo difaaca la baray laakiin aan la barinba anshaxa iyo bulshada sida loola dhaqmo duniduna nidaamka ugu badan ee waxa weeye ragga nooca ay la baro waa la dhaqanka bulshada waa taxgelinta bulshada garaysa waxyaabaha nooca weey marka ma ahan adduunka marka qofka in la iska handado dadka in la iska handado la dhaco waa mamnuuc waa waxa weeye qalad ah oo diin muslim iyo mid gaalna iyo mid gaal minna waxa weeye aysan cili fareen oo cid waliba qof waliba aqal iyo garaad leh uu arkayo inay tahay wax fowdo iyo dhibaato markii Ilaahay subxaanahu wa ta'aala abnihana siiyo wanaagna nasiyo dowladnimana Allah nasiyo.